kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta aad iga barateen inaad toddobaad walba halkan idinkaga baahiyo anigoo ah xamdi cabdullaahi xuseen ayaa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijkeedii ah toddobaadkana barnaamijka waxaa ku marti ah abwaan xirsin dhuux maxamed wehliye soo dhawaaw waa tahay abwaanka ayaanu ku wareysan doonaa hadduu eebar cali ka noqdo kolley waad barateen horena waad u taqaaneen taariikhdiisana wax badan waynu ka heena balse sugaantiisa ayaynu dhex gali doonaa oo barnaamijka ayaynu ku falaqayn doonaa mar kale abwaani kusoo dhawo barnaamijka mar saddexaadba waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan adigu martugta waa dhowahay xamdi aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya casuumaddan aad casuumtay waatahay annagana waan kaaga mahadcelinaynaa sidaan nooga aqbashay abwaan xirsi maxamed abwaan xirsi dhuux maxamed wehliye kolley magac saddexaan waa halkaa taariikhda dhalashada iyo waxbarashada iyo adduungadaa hadda gabdha yar yaraan shukaansada anoo weynaadaa lixdanka iyo sheego waayahay anigu waxaa ku dhashay degmada xaradheere nawaaxigeeda abaarayihii adigu wixii lixdameeyada ilaa toddobaatanka u dhexeeyey aan u malaynayo inay lixdan iyo saddexdii lixdan iyo labadii lixdankii lixdan iyo kow lixdan iyo afar meelahaas inay tahay waxaan uga jeedaa ma la ii qorin hooyo ima qorin arintaas markastana aabana taa waa weyneeyaa taariikhda hooyana waa yaraysaa marka midda hooyo inaan qaato waa taasi waa taas dugsiga qur-aanka ayaa muxuu ahaa miyiga ku galay anigoo 7 jir ahaa la ikeenay muxuu ahaa magaalada muqdisho qiyaastii 7 jir 8 jir degmada wardhigley baan kusoo degnay meeshaasaan iskuul carabiya iyo waxaas aan ka bibilownay adiga sidaasay usoo dhisnay taariikhdayda ilaa ilmuddo ah waxbarashadayda ilaa haddaan jaamacad ku jiraaba oon arday weli ahay oo aanan istaagin marka arrimaha oo suugaanta iyo la xiriirana maba dhoweyn xilliga aan bilaabay oo ubaxii degmada xamarjajab lagu bilaabay markii degmada la dhisaan ka mid ahaa isla markiina taliifaan bilaaba oo inaan wax iska san sameeyo muxuu ahaa kaftan u badan inaan waxaa sameeyo adiga sidaasay taariikhdeyda usoo taxneed 77-dii bishii 26-keedii aan noqday anigoo nin yara muxuu ahaa oon u malaynaa inaan 17-18 jir meelahaas ku dhowaay shaqaalaha warshadda somaltagas oo iigu horeysay inaan shaqo dowladeed aan wax ka qabto 80-kii waxaan ku biiray ayaan muxuu ahaa 82-dii ayaan kooxdii ugu horeysay oo fan ah aan galay intaas fanka waa kusoo jiray oo balcad markaan joogay iyo warshadda intaan ka shaqeynaya iyo waa heesayo taliifta actor dhan aan ahaa oo ilaa 9 ruwaayadooda laga helaya hadda studio radio muqdisho ilaa 9 ruwaayadood oon aniga actor ka ahayaad ka helaysaan kaydka haddii la baaro marka yani fankaba heesaan kusoo galay oo markii kaalintii banaaneed kooxdii dayax la oran jiray ayaan ku bilaabay oo heesaa la igu qaatay marka isla markii waa meesha aan si fiican ugu tababartay abwaanada mar walba wiil firfircoon oo waxna alifaya waxna la sameynayaan ahaa marka 2 sano kabacdii kooxda xusuusa xiriir guuda shaqaalaha ayaa maaragtay sida hadda cayaaryahanada loo gato oo kale yaa shukaansi badan samaysay xaggaa la iila wareegay meeshaasan aada ugu tababartay niman khabiira oo maaragtay habdhismeedka suugaanta aada u yaqaana sida ereyada loo kala xulashadooda aniga markaas ka hor waxba iska samaynayo maogtahay laakiin eragaana ma cusla iyo kanu meesha kuma fiicna iyo waxaasoo dhan markii hore shaqo kuma aan lahayn adiga meeshaasaan faa'iida ugu horeysay adiga aan ka bilaabay intaasna waa sameynaya wax kabacdii burburkii dalka ayaa lasoo gaaray markaasaan bilaabay inaan aada u isticmaalo hal abuurka ah si aan bulshada u wacyigelino horta fanka waa isaga tegey oo markaas waa muxuu ahaa farahan kala baxay intaan dowladduba dhicin waan iska joojiyey laakiin markii burburka dhacay waxaan soo ceshaday suugaantii si aan ogaaday in bulshadu wacyigelin u baahan tahay kabacdi waxaan galay tartan caalamiga 98-dii tartankaasaan haddana kaalinta koowaad galay oo muxuu ahaa UNDP ay qabanqaabisay iyo hay-ada lamid abwaanin badan loo qabtay oo BBC-da iyo waxaas iyo qaramada midoobay adugu ay u badnaa hadda arrimahaas
markii aan arrinkaas ku guuleystay ka bacdi waxaan bilaabay inaan abwaanada shiriyo oo kulmiyo ka bacdi waxaan gogol u dhigay abwaanada Soomaaliyeed oo dhan degmada Howlwadaag hadaan ka xuso magaalada Muqdisho oo xaafadan deganay ah anigoo arrintaas uga mahadcelinaya maxuu ahaa dhalinyaradii xaafada ila deganayd markaas hadda odagaan shafka weyn ma aanan ahayn walaal 20 sano koor xogaa ma aragtay waa yar dhuubna marka dadkii deegaanka waxaan xasuustaa Bashir Nuur kulmiye nin la yiraahdo iyo nin dhinto Jablus la yiraahdo iyo rag maxuu ahaa aan markaas saaxiib ahayn waxaan rabaa aan erey waxaan doonayaa inaan abwaanada Soomaaliyeed aan gogol u dhigo halkan waxaan rabaa inaad i caawisaan oo arrintaas lagala qayb qaato maxaa yeelay abwaanadu waxay u baahan yihiin in la soo dhaweeyo in biyo loo qaso in la fariisiyo in meesha waa xaafad ma yaqaanin wadooyinka loo istaago waxaasoo dhamma iga caawiyeen degmada Howlwadaag ee dhalinyaradeedii sidaas waxaan ku aasaasay xilligaas golaha abwaanada Soomaaliyeed waa muddo 20 sano laga joogo hadda arrintaas waa ku guuleysanay waxaa markiiba golaha abwaanada gudoomiyihii ugu horreeyay waxaan u dooranay Mustafa Shiic Cilmi Cabdulqaadir Xarsi Yamyamna waxaan u dooranay gudoomiye ku xigeen aniga marka waxaan lahay booska oo mar walba xogayaha guud intaan shirkaba la gelin maadaama aan abaabulay dadkan dad iga odaysan ay yihiin xogayaha guud aad diyaar ahaa marka Cali Jareere oo aad waxay la waday Allah u naxariistay ayaa gudoomiyenimadii ku guul daraystay marka waxaan u baneeyay booskii xogayaha guud marka waa xusuustaa wuxuu yiri hadda waxaan isleedahay saaxiibka waa laga adkaadayo meel siiyo bas afhayeenka golaha noqday marka aniga adiga howl badanan qabanay wax la yiraahdo tabliiqa fanka ay dadku ula baxeen oo muxaadara suugaanad aan ku qabanayno iskuulsida xamar oo aan markiiba go'aansanay inaan baabi'ino khadka cagaaran magaalada Muqdisho ka baabi'ino ayaa maaragtay aan arrintaas ku bilownay shaqadii waxaan xasuustaa iskuulka maalin booliyo maalintii aan tagnay maalintii labaad baan tagnay maxamed gacal xayow allah u naxariistay oo 7 abwaan ay la socoto ayaa noo imaaday toddobadii ninba waxay ka qayb galeen muxuu ahaa wacyigelintii laakiin maalintii ku xigtay oo aan ku qaban rabnay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Blacksi waxaa la socday maxamed gacal hawlin shanti kale waa ka haran yacni fikradda dadku yacni ay kala qabeen laakiin muddo ka bacdi waxay yoo dhan markaan xagga tagnay inta tagno yacni arrintii way waa furfurantay jidkii khadka cagaarnaa oo bulshada la dhexdhigay oo dhibaatadu taalayna markasta waan tagaynaa waan dhexdhigaynaa waxaan wadanaa bahal tooyo la yiraahdo makarafoonadan meel u saaraynaa markiiba markaan meesha bilowno dadkii dhinacaas xaafadda xiga iyo kuwa xagga waa soo baxayaan jidkii 5 daqiiqo camirmayaa waxaan xasuustaa nin jid fure dadku u bixiyeen oo meel aleela meeshaan tagno anagoo ninkaa ma adeejin isaguna bas uu wataa baskaasuu wadada xagga umaraa intuu umaraa xagga umaraa adiga waxa weeye amniga maanta Muqdisho yacni iyo dowladnimada golaha abwaanada runtii waa u mahadcelinayaa arrintaas yacni gogol dhigay u ahayd arrintaasi in bulshadu isdhex gasho oo la wada shaqeeyo oo wuu baaba'ay khadka cagaara wuu baaba'ay waxaan xasuustaa in kaaran loogu yeeri jiray waqooyiga Muqdisho annagona meeshaan tagnaba aan leenaha bariga Muqdisho fikraddii yurosom ay waday oo kaaran in waqooyi lagu tilmaamay ahayd ayaa annagona waxaan leenaa may waqooyi maahane waa bariga Muqdisho arrintaas adiga waa ku guuleysanay shirar badanaa golaha ka qayb galeen kii cartay markaas ka qayb galeen kii imbagaati aan ka qayb galnay intaas dadaal aan ku jirnay waxyaabo badanaan sameynaynay weli sidii loo wadaa oo maaragtay muxuu ahaa marna lama joojin yacni mara xataa dadka inta kala cararayaan laba nin ku soo hartay golaha oo ay shaqada wadeen marka aad ugu mahadsan tihiin welina hadda waa wadnaa howlahaas abwaankuna waa diyaar insha allah waxa doontana way weydiin kartaa kulle sanadka goormuu ahaa marka golaha abwaanada la aasaas 19kii bishii 9aad 1998 baa ka xumaa 1998 waata marka hal abuurada Soomaalida ee hadda soo koraya ee u baahan in golaha abwaanada ay ka mid noqdaan sidee u dhiirigeliseen sideena u soo dhaweysaan aadan u dhiirigelinaa waxaan helnay hadda sanadkii oo hadda aan muxuu ahaa sanad guurada golaha markaan sameynayna ilaa 40 dhalinyaro ah oo kusoo biirtay golaha oon dhammaantood xamar kuwa jooga ahayn boorame ilaa dhinacan waxa ugu fog boorame
iyo Nairobi ay ku jiraan marka waxaan fiirnaa horta marka rabto inaad qof abwaana ogaato ama hal abuura waxaad akhrinaysaa waxa uu sameeyay bis meeshaas aad ka ogaanaysaa haduu yahay isku dire meeshaad ka ogaanaysaa haduu yahay qof wadani oo Soomaaliya meeshaad ka ogaanaysaa haduu yahay mid lacag jecel meeshaad ka ogaanaysaa bahal jecel disho wax kale shaqo ku lahayn haduu yahay meeshaad ka ogaanaysaa yacni mar walba hal abuurku wuxuu suugaantiisa ku cabirayaa arrimaha isaga maaragtay naftiida naftiisa waxyaabaha maaragtay ee ka runta ah marka markaan aragno qofku uu nala soo hadlo waxaan leenahay bal soo dir waxyaabihii aad tirisay mid xun iyo mid fiican iyo waxay aaday isku soo dir wuu soo dirayaa markaan taas aragno haddana waxaan kala saaraynaa in waxaan loo sameeyey iyo inuu isagu sameeyey waxaan leenahay inta muddo yar seenno muddadaas ka hadal gabadha xamdi la yidhaahdo telefishinka fadhiisa oo waxaa jeedinaysa sida dadku u arkaan markaas waa inuu cabiro oo isla markii ma fahamtay marka siyaasadgu dhalinyaro fiicanaan ogaanay weliba yacni aan dhihi karo ad ay u fiican yihiin tusaale ahaan markii uu soo bandhigo abwaanka hal abuurkaan dhaha oo rabo inuu idinku soo biiro waxyaabaha ka guuxaya markuu soo bandhigo sida tusaale ani aad iigu soo qaatay haddii aad u arkin ka waran in hal abuurkiisa uu gaarsiisaneen sidii adiga aragteen waxaan fiirinaa markuu maaragtay aan aragno inuusan aada ugu fiicnayn hal abuurka iyo yool toogashada alaa meesha dad xoogaa khataraha isugu yimaada oo wax samayntoodu ay sarreyso marka markaan aragno inuusan dadkan la jaanqaadi karin niyadda kama dilno waxaan fiirinaa inaan qoray u bedeli karno kale oo muxuu ahaa qaabka suugaanta loo qoro iyo sida loo diyaariyo iyo waxyaabahaas buug inuu ka samayn karo oo waxaas inaan ku dhiirigelino oo dhahno sidaasoo kale usoo samay marka weli cidna lagama caban insha allah aad iyo aad maasha allah waa taa suugaantu naftirkeeda maxay bulshada u faa'iidaa isticmaalka suugaanta iyo bulshada waxay u faa'iido labadaba inaan kaaga jawaaban rabaa horta su-aashaada haddaan hormaliyo bulshada waxay u faa'iideysa waxaa kow ka ah suugaantu waxay celisaa luuqadda dadkaasi uu leeyahay waxay celisaa afka dadka waxay celisaa naxwaha hadalka waxaweye waa faa'iidada koowaad faa'iidada labaad waxa waaye waxay dadka yibil wax la yidhaahay ka qaadaa bulshada oo waxa weeye dee markaan maantana inta meesha isugu nimaadno aan hadal iska wadno oo kale inta badan nuxor ma yeesho waxaa la rabaa inuu dadkaas bulshadaas kasoo dhex baxo qof muxuu ahaa ka hadlaya waxa loo baahan yahay oo muxuu ahaa suugaanta tiraya marka faa'iidooyinkoodu waa badan yihiin waa suugaantu waa siyaasad sideedaba suugaantu waa siyaasad waxay ka qayb qaadanaysaa siyaasadda dagaalka waxay ka qayb qaadanaysaa siyaasadda nabadda waxay ka qayb qaadanaysaa siyaasadda wax soo saarka waxay ka qayb qaadanaysaa siyaasadda dadka in loo jiheeyo in meel laga jeediyo meelna loo jeediyo oo waxa weeye bulsho dhan aan waxaan muxuu ahay hanti wadaag u jeedinay hadda kahor yaya hanti wadaag oo liilan iyo markas iyo angeles iyo aabayaal loo baro hanti wadaag yacni lagu jeediyey kuwo kale dimuqraatsiya yacni islaami baa lagu jeedinayaa yacni bulshada wax lagu jiheeyo weeye waa steerinka muxuu ahay laga hogaamiyo maaragtay dadka oo waxaan messageska ay dhahaan dadka afka qalaad yaqaano fariimaha yacni koob koobanna lagu siiyo qofka oo weliba lagula qufulayo wax waxaa lagu siinayaa kugu quful maaya oo abka abka kiis ka horeeyey kii kasii horeeyey yacni kulli innagu wax ma qori jirin buugaag lama dhigin haddana kun sano ka hor gabay la tiriya hadda lagu tirinaya yacni waa wax dadkii lagu soo qufulay jiilba jiil uu ka dhexlaya weeye marka waxtarka suugaantu run ahaantii waa noocaas isticmaalkeeduna waa 7 qaybood waaye noocyada loo isticmaalo ammaan iyo caay faan iyo calaacal habaar iyo duco iyo guubaabo 7 marka tiiba 7 u kala baxaysaa waa sida dibnadu isu galgasho oo kale misaal habaarka oo kale haddaan kuu soo qabto guhaan buu leeyahay wax la yidhaahdo yuashuu leeyahay wuxuu leeyahay habaar toosa yacni waa isaguna 7 usi kala baxayaa faanka saas oo kale sidaasoo isna waa sii kala baxbaxayaa cayda oo kale yacni midaa xataa aan afka xataa muxuu ahaa aan lahayn oo yacni action ficil action wax la yidhaahdo gabaraa ku fiirinaysa andhoofay tufaysaa
مرنا كما بحكرو إلى نفعل يو بلاي إسكدق يو إلى وأنو عاوي واتا إيه وحا شاكت مركز سوغانت إنا إنا بدا لينكرتو بلس إن علا ديضو قيب مكا خالتا وحبا أدران تحيبا وليب الديني إن ننك إسكود ديرا لبقى لبا بيلود أوكالة وحو اللمدي هاي لبدا سبيلود قف لميي أوكالة شرع إيه مركز الله فير يو سيدا علومة عن كامق ليه دانا خالدانين وقلدان حكتا إيسان خالد إيادرشين يعني لبدا بيلود marka qofka ku nabadayay wuxuu la mid yahay isagoo labadii muxuu aha nooleeyo oo kale marka waa arin weeye oo halis oo weyn waaye si wanaagsan waa tahay marka in loo eego abwaanada iyo hal abuurada waxaa jira inta badan soo saaro kuwa soo saara ereyo lid ku ah dowladnimada in kuwaas inta la fadhiisataan mala hadashaan oo ma tirahdan gabayadan iyo waxaan nabada iyo dowladnimada ka hor imaanaya dib u ha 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 oo waxa weeye maxuu aha سكرا فحك للدولة ده حتى أنت جرتي يعني قفكو وحبو استوس كرا مركا حيرك قلها إنه وحكم ده أبوانكو إنه سن قبل إسكتيري كرين إلا أو أكل أو جد قفاف ربك مركا نما بقى يو أرين تاس أو قبيي مركا قبيي نوا جناحني ومحوها إلا سدح بلاد مال كم أيسن هاد ليلين وربا العجلة وهو جناحني مرتن بعدو ما غن حتى هو كسي فجاتي أو كوي مرتي يعني لما كل عجاب بحوا إلا لح بلودي هو جرتي مركا واسع على النا تاس لما سمين كرا وح سمين إنه وح لقى شوري ولقي هاي مدة كلا أنا قد دولة ده حتى هدي وح لقى شيء جيو وح الربع سي سحدة وخلت جرال وصحيو ومعارض كده وح كشيء جيو إنه أسمعنا إنها سي سحدة oo wax lagu saxayo mar walba aan dhano ha waani wax toosisa ha iyaga naftooda laba rooshaatiga wasaq way iska dhaqadii leena inay xanaaqaan inay xanaaqaan laba rooba moqtaa marka mar walba waxaan isku dayna anagu inaan hagaayashin nahay maskaxdi ummada aan nahay sida caalamiga ba oo adduunka abwaanku ma filosof ba leera wa yaani maskaxda ummadaas loo yaqaan marka anagu maskaxdi ummadii hadan caytano ama aan habaarno ama aan dowladnimada dhibaateyno ama aan maartay waa ma sax maaha marka mar walba waxaan rabnaa inaan isu celinno mucaaradka iyo muxaafidka si arintu hore ugu socoto oon ka ilaalino maartay in luqyada la galgalo waa taa ee dhanki suugaanti aad adigu tirisay ama ii sheeg ereyadeedii la xamada iska leedahay soo qabanaya mid hees wadani ah oo waliba madaxda kula hadlaysi ninkii madax noqdo oo heede meel mar xilki mawla ku dhiib mawla ku garto hamaangeyn tashiga waxa la isku ogaa macnaha adigu ha nusqaaminin oo eedka gelin haddaad mudana tahay meel agaasinkeed dhibka jira wuxuu yahay waxaan rabaa inaan meeshaan anigu madax ka noqdo waxaan doonana qaribo ciladdana madaxweynuhu qaato ama uu wasiirku qaato marka heestaas waxaan horta anigu ma jecli heesa samaynta laakiin dadkii gabay ma wada dhegaystaan waxaad ku qasban tahay qofka inaad fariinta u marayso waxa uu isagu markaas fahmayo tusaale ahaan nin masaajidka aan ka bixin oo ku xiran haddaad kalaab waraaq ugu dhejiso hadda ma arkayo maba tago kalaabyada nin kalaabyada ku jira haddaad masaajidka inta tago ay raadaan halis ka daayo fisqiga balaayada halis ka dhaafo yaa waxaa waxa la sameeynin oo masaajidka iraado khamrada in la cabo waa xaaraan yacni baarkiisu khamriga ku cabaya way mis arkamayno waxay u baahan tahay inaan inta hotel ki tago oo weliba casuumo ayagu u yeero aan idhaahdo khamriga in la cabaa waa xaaraan soomaa in farriinta lagu geeyo gabayada dad baa ka hela oo lacab muusiga iyo heesaha oon dhegaysanin waa inaan u gabaydo kaas laakiin midaan gabay uga dhegaysanayn gabay uu noo tirinaya xamdi ay noo tirinaysa badili la wadaminaya raadiya ama telefishinka waa ka wareegaya muxuu rabaa marka waa inaan u marnaa wadada uu u baahan yahay kaasna wadada uu u baahan waxay noqotay marka in hees arrinta loo dhexgeliyo hadday diin muxuu ahaayo arrin dhaqan ay tahay hadday tahay wax soo saar hadday ay tahay kalluumaysi hadday ay tahay muxuu ahaa nabadgelyo inaan u marno marka dadka marka aan heesaha u samaynaynaa waa dadka noocaasa un gabayada
iyo slogannada wadooyinka lagu dhajiyo iyo idee cad dhageysiga midna aan shaqo ku lahayn. Wuxuu marka leeyahay haddaad mudana tahay meel agaasinkeed, amaad magac wasiir mudane sidii, haddaad mudana tahay maamulo xafiis, amaad mudana tahay madaxweyne qaran, xilku waa isku mid, maamul isku gudo. Haddii kale mirsee dawac macal barti iyo sida muhiim weer malag soo durduri, aad magac xumaan maydmin dhaxashid oo taariikh mugdiya dhex muquuratideed musuqmaasuq iyo mandeeq ee xadi lagu mayraciyo mawradii wajacaha u celin mar kale, bahashaana maray dhibaatootay balaaya lagu sameeyey dowladdiiya musuq iyo balaaya samaysay mid kale ka qabsatay waa sidii oo kale yeeshay jabhadaha yimid oo caradii oo dhan ay ku dheeleen adeer waxay ahaa samaynin. Haddii kale mirsee good mahsado micyaha sunta leh dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo, aad magac xumaan maydmin dhaxashid oo taariikh mugdiya dhex muqoorad saas uu ku socdaa ninkii madaxa noqdo murqmaalka iyo saas murqmaalka iyo ciidankeena haka cunay mushaharka khasnadaha mari wey yani waa xadin dadka. Marka heedkaas waa noocaas macnihiisu wuxuuna tilmaamayaa in qof walba xil saaran yahay. Haddaa nin kasta oo xafiis jooga isagoo inuu madaxweynaha yahay isu garanna maya, ma fiicnaanayso. Waa taa, ma fiicnaanayso. Heeskaas aan kasoo baganno, dib ayaynu isugu soo laaban doonaa. مردي وجعها او علي المركله مردي وجعها او علي المركله
waatahay halkaas aan kaga soo laabana daawadayaal si kasta in kullay waa loo la hadlay madaxdi in kooxda hidda qaadaysa kooxda hidda qaadaysa hiddo aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii heesahan qabashadooda cidna lacag kuma seenin waa wadaniyad waxay ku qabtaan isxilqaam waaye maxuu ahaa uniformka gabar baa jeebkeeda ka keentay dahaban la yiraahdo oo kamid a muxuu ahaa golaha abwaanada kamid ah waxaana dhan isxilqaama lagu sameeyey marka hiddo aad aad u mahadsan tihiin khaas ahaan afarta sool dadka gelaya mahadsan tihiin waa tahay markan haddii aan gabayadaadi wax kasoo qaato rigrigan rigrigan waxa weeye soomaaliya ayaa weligeed wax haystay wax la yidhaahdo rigrigan yacni dagaal kasta waa inuu helaa meel uu ku dhammaado haddaan uun isku soo boodayno oo bahashii layska rafanayo yacni ilaa yowmidiin waa dhibaato rigriganta wax keenayana dana gaara waayo marka
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن وكيلو رياقو بشدة ربيتن ديرادا روح ولي بقاركي نفلو او رياقان قلوبها داد كان آدو روحا اولا رشويان وكان بيان ريبان حمال لقول الرياميني او ريبا سوغان دوغمادة قرين حسوس رياكتا ربا ما هادلي ايه قبا يهدي لغو رون شاقايو وروت كاقاران دولت هاجي اي رأيغا فيعان رسب اوغاها شو توبيها لغو روح ليلايو رواياتك اوغو موجيو تبيا رين رين أنا أقول لك أن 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 أردوغان رقوس ليه بلان ديفتر رقم باقة وقال رقو هباس قد بقاها عرر مقا بوركا وقال ريدو قبلها وقال بي هوقو كرار رايده بلان رقو رنشيقي نعبكو ورايده دقيهيدا كل رفاقه يو مقالك انوالا وقال ريقو رينيه حقيقه دا بلان توم ربا ويني بلان سيدا عبار رواب قدقو بيان رن اقو ميرو رقدي واريق ريقن ما سيدا نكور رقو رقا ياي سوماليا رجده يالتبا وح روغا كان كحرا او قبرا اما سرافجيدا روغا سنة كلكي ايترا روبتا قليلايا اما ديبو رقديا اما رفعا اما ربشي وارا ريدها نورمها اوغلاجرا كونا ردينايا رقوسكا يبور كانا دحدقا كونا رفاقايا رامير كجدرتنا مرشيو رقسكا قانجرتا اما رار عدبية سيجيه جيفين رحان ريبكا اما ريبيغا ايو دوغا ايو رقاقبتا ولوغي اما يحران عكتا قدران حد بي اولا ربانيسو رجاد اما راد قوري داقتو بي سعود كروكي رجادا ايو فديد كانا كدقي ايو رباوش تاير رقيا قانبا بادن حد ايرون اوغشاكيني ربي نار نخايم هايو بادن رفيقيني ربو قعال رادكي باقال اوسان اغا رينين حاجه دو ريك ريك اوي يير ريك تنعبلي ريك تنكو ولك دنك نوع كمدا حاجه دو ريك ريك اوي يير ريك تنعبلي ركته لغا هوغاشانا وا ربتن غارلي ركوبك اي كو غورتانا وا ريره كلا جاي حدا ريرك سومالي وين باد لغا ريبن او انن او رغن توبيه لغا رن شيغايو رفات يو دبسار اوغا بخنا روركو ايمانين الله يو وحان كان ربنا انو كو راي راينو روك جنيه برواقيه تيغا ديفتا لغا ريبتا رب إلى النسيسون معذا إنه قرناته وأذ الرحمن والرزاق راح لنا وكاشو أنا ولا رحم إجا في الروح دم بيجيسته والرب إلى السير هذا يا رب وهاي هذا رانه رانه غفر هيقول في النار تا رجد ورجرجن ما سدى كور رجع يجي رج أبارة ونف رج مدي رف كقولينن رب سنا ورما هنا حتى ثرات أورت هذا جيل الكد جر رجو كل خير رير كده نقوله مركا رون كرئيس كي الله قاله رير كلاجو آدو انت الرج مقبات هذا نرتله رمك سلا داقن وان حلبت صور على عده اي خذ ليدو اي الرعبتا لا ما حولدي في در روحانا يسا لقول خذان افكو اوبحا لقول رفات قوينين رتق الكوقوقا هيو الربا اللي ريدا لقد كغورتو متكل رونكا وجيدو ريكتن اي الدقال واد عان لا اسكو الرغما وانا لبدا كي رايو او ريركا هواري وحسن ريات كباعي جيل اي رسلان بقول بقول رتق الرجل قد اي محاكا رينيا اي رجال نوريو اور هيينا او ثران كرتي جوغا ريريا ان الا دانساتو رارا تبو بالو الا له رغت لا سكتمي او غرا وينيده ما راس عسير يا الا اقل كراس كامبو لا لا ريبو جيسدي دولمي راشن لغا سوميد ارغتا اور قوقي سدح بلود وحبا اول مايو لا لا ريبو جيسدي دولمي راشن لغا سوماي خيراش بولوش كات سينتن نجاس ريبو لغو قوي و هو كو كادنيا سينتيسي رانسير كدبي دنا مسكها لغو روشيسي ولبو اسكو سوفرنيا ودين مايو ميشيده رك انا اهكلغي maxaa loo ridriday dabta maxaa raxanta aniga ka talin reer u leedi waaye isla ku xanta iyo buukaha ramag maxay yaabtay in walba neektoon inta xirto isku soo ceejiyo baalad muddo rati baalka la wado oo u leeyahay aniga reerkan u balaayaysan isla ku xanta iyo buukaha ramag maxay yaabtay raxmad liida eegmada indha ribish la siinayo roob dhaxad ku goojada cabsida ragax muxuu siiyay raqla orodka duulan maxaa la isku wada rooray
رولا ده هل جادها محل سلوه ده راسي ركتا قول لو ده دان محل سكر ده يقوسو لقون را رأسي قدري محا ايقل قرور شي محا روغة هران لسقبتين لولا كلا رابي محا لسكر روغة قربها دي قرب عليه محا كورس افكي لقررته إلق للروبسي را رقابات كا ديك يو محا لس رخصة دوتك محا ريدو اللي قده بورك جيب الروح بيو ديقنا إيا كامر خواني دم ريدو ويا لقر راقي محا رافك سوق أبطن بي قرب كسي ريع دا إيا يو سنكار رين درتي دلو رجي يقيدو رايها محا لس قبصة تلوية رو رو لأ دير وادير كامي حاجدو لرقرقة وي إيا ريقتن عبلي ركتا لغه غايشانا وربتن غار لي ركوبك اي كو غورتانا وريره كلا جاي حدا ريركا سومااليين باد لغه ريبن او انان اورغن توبيه لغه رن شيغايو رفاد يا دبسان اوغ بخنا روركو ايمانينه الله يو وحان كان ربنا انان كو ريرينو رجلي برواقيه تيا ديفتا لغه ريبتا ربو الى الناس سونمادا انو غرولاتو او عبد الرحمن الرزاق راح نغو كاشو انغنا الرحيم اغا عفيد الروح دنبيه جيستا او ربا ان سامحدا يا ربو هاي ادا رونه رونه غفر هي وريده نارتا rigde wa rigrigan maansada ku rogrogayay rug ataa gabya hadal hadu reebo nixur weyn li rabbigay jannaygi tixdi iima kala roona maansada ra'layda tirshiyo rogan xasuus weyne ra'yigi arrooliyo tixdi iima kala roona arroola maxamed kali abwaal la oran jiray allah u naxristay ayaa wuxuu tiriyay gabay li yiraahdo hada koor iima kala roona ra'yigi arroole iyo tixdi iima kala roona hadaan soo rogal celiyo ee badiyo roolkeedi reer yurubkii baarneen ku shiray ee raaska laga qaybsay iyo reefay qaar ku ergadan iima kala roona raxan raxanta gaalada u timid runka xamar weyne iyo kuwii raqiis nagu matalay iima kala roona rugta siliga nimankii degay rug cadaha laayay iyo kuwan magteenay ka rabin iima kala roona ururada isriixriixa wada kalada reer waayey iyo kuwii rajiimkii la riday iima kala roona siyaasiyiinta beeraha israba rabash ku beeraya iyo oday baclaha rudi diyadu iima kala roona nimanka aan israbin shacabna rabin rabana taageero iyo kuwa ka daba rooraya iima kala roona ra'yul caamka saarnahay kuwan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaysta warkood iima kala roona reer galbeedka wuxuu yiri dirta rasuulka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteen rari iima kala roona warshadaha rakiba kuwa rujay ee reere kala geeyay iyo kuwa riyaha dhoofshadigu iima kala roona kuwa jahadka loo soo rara ee reebta shilinkeena iyo tuuga laamiga rurka iima kala roona ra'yul caamka saarnahay kuwan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaysta warkood iima kala roona wuxuu yiri gabayga mar hore igu dambeysay wuxuu yiri reer galbeedka soo raray sunta ee raaska laga keena iyo kuwii rabtaan geliyay yiri iima kala roona wuxuu yiri rajab dib u dhis qaran dowladahan ribax ka eegayno iyo roob badka ilaacaya iima kala roona rabbigay ibliis ku lacnaladay rabbigay ibliis ku lacdalay lana rajimeeyey iyo ina rushdina naar ku dhacay iima kala roona xaajaduna rigriga weeye iyo rigta nacabley rugta laga hogaanshana waa rabitin gaarley inta aan ku soo koobnay rigrigan rigrigan kolle waxaan filayaa inaad ka wada bagteen faa'iido badan ay leedahay kolle in waxyaabo badan aad ka hadashay in waata in gabagabadii barnaamijka aynu ku sii dhownahay daawadayaal waxaan soo qaban lahaa oo aan jeclaan lahaa daawadayaashii inoogu sii toogay heesta in shimbirtii shalayta buubtay shuud kusood in kolle shimbirtaas buubtay waad noo sheegi doontaa balse in waxaan jeclaan lahaa meel u baahan ifis waxaa tiri ka shiixa wixiina sharaf dilay shidana la joogtay bax shar soo socotaa deeran shidadana la joogto bal uu ifi horta heesta horta hadda ma samaynin laakiin way ku soo aaday oo hadda xilli ka horeeyaan sameeyey macnaheeda waxa weeye adduunyada shaamareerkeeda shaxnada sida shar iyo khayr bale maalin walba wareeggaas adduunku waxbaa dul saaran ama dhib kala kulan ama kala kulan ku shulukaan ama shabax orodkee shidiyo raaxaad madoon shuban inaad xaydatood isisii dayso iyo jalbiibkaada adiga xamdiya inaad dhulka dhigato tartiib u socoto wax un badla kulme ma fahmday shidiya raaxaad madoon shakina malo shayba waa labadee ha loo shiro shacabku inuu dego shirmada la quyaal shirkana guul waxaan ku saacidaynaa shirarka loo qabto danaha soomaaliya ama gudaha lagu qabto ama dibadha lagu qabto marka shirkii la qabtaba adooshina nin weyn adigoo ah war shuush loo nabadda shaanshayn iyo
شکاکی و داد شهوب لئیو شنوم بیوم را وحصی شده ایو لش آهار هذل شکر سماه آدیگو شی باشه کن حر درن لش رشار ملشید دی نقطهای را شعب بگو لش رشار ملشید دی نقطه شعب بگو مر ربع لگش رو تا نفت را لگش رو آبهان نم مارو به فدنا لسه تاجن هذل شر و بلگ مرتیر قلنی سگل کینیو و قال کین کیس ما وضعه های حال حال لگش رو مرکا شدنا لجور تای شنبرت نبضه هذا كهرباء روايد بوجودهم بيسألون مالنا التياتر كلا قدوه صاحب كي جابوان كان أحمدية كاشان أحمدية عبد كاشان إنه سميع إن شاء الله شنبير نبادي شنبير نبادي شو طوبو باليري شنبير النبض ده شنبير عضا إن تلا كاري قال لي هاتي التياتر كده عزيز روايد اللي قدوه هاي معناها أبوان كوحبو عبري وأخي وسكت ترتري باش أنا وين صعتها ماشا هذي تكتكو كلا جروا يواو أركي إلى وجهي وكسر صعن ماشا مركز شنبر لما ده شو طوبو بيجي مركز يا ما فهمت مركز شنبر تاع الله يسودك ها ما فهمت مركز شدنا لجوك تاي بح فرجلين تاش شيء هوا شر صوص عطاء ديرن لو كنا والله ما إلا كقاطو سو ما لازم يوقع حقيقة ذلك دم أيها أبار يعو يحبط يفرجلين يقول أقول دل يدخل إنه وقتها الربع يتريب يبلايو شر صوص عطاء ديرن إن شاء الله شو شكله ما شاف عذر كان وبعيا شنبرتي إنه بدي أشرح يتبو بتاعي شو تقصدك ويسودك إن شاء الله إن شاء الله ووذرجين ناينس سيد بيري إكسودك تو إن تياتر كاكو صاح سوستمر كيكوجو هريسو تياتر كاس عجش قرمه وهي هتكون لا تكون سكال بقول تلبيس ما يا مركي أنا جا عن إسكي أقولي وهي هاد تضبطا يلحد مياه تضبطا يلحد إحنا جيران هاي وان إمت بليت يا قاستي وحكي سعتي خوادل اللي جري دمستي أقل كيجة يا أرس كي إنا كيجة وحسن هذا سمتر يا مقول كيسين ما شاء الله مركا يعني حتى دوان هالما حتى هبنك الرواد دوان قفطي مركا حسن هذا يا مقول كيسي وحا كجري محمد احمد كلو يو محوها قديش غلنجو وحا كجري نن ان اكثر في عنها محمد قولد اللي جري يو سعد علي كجري ريا قمر ولا هذا دقيق وفي سوق ولا سوى بحا كو فلان قدية دورات سات شو دهي سوها بو بوكا هيستس ايان محمد احمد هبنكي كقبطي حسن انا وركود بدا مقول يو مارتي حمالي وها واحد حسن آدم يعني مية لبس كيس حول لبس كحول كوما مركب ويل اسكرف هو ها مركز وريه حمالي حمالي كان واحد إيقاظ ده يصير مركزه ناس يد حمالي يبغى يصير مركزه واحد مركز هذا حوم كأي واتا إن هذا إسحل خان أيك سعد تياتر كي إن واحد رجينا إن دبلوس عليو إن مهمة ده أبو أنا دولة دام حيتر أبو أنا دهرت إسحل خان وأنا كغيب كلام مهمة أي أبوانا ذا أولادها وحوية قربانك هذا ده شو ملوير يو بهية مركا تياتركو و إنك استو يري هاي وهذا آدو يري هاي وأنا سده كرام مجال هذا المركي اللي قدسي ما لها دت كده سده بقول أفر بقول كنوعها ما أنت نسده مليون أفر مليون أوي هاي والله ده هي تياتر طبعا كل لباتن كنوع قف قاعد كره لكن حل كان إلى لباتن كل سكة نبع الله بعنين مهمة دو أبونا دو ليها وحوي وقابتي وعيقل انت وعي وماشي هدي أمر رواد لديهاريو أما بندق سيوغانات كلا لديهاريو لغو سوى بندق ايه تياتر كومركا وقاب ومهمة وحي أبونا دو سوى قد بنايان ماشي قربان كلغو يرين لها هدي حب رواد لو سوى قد بنايو هدي بندق سيوغانات لسامين ايو هدي فرشحن فربادان لسوى بندق ايو ماشي ماركتاي وحلو سوى بندق لها وعي مركز مهمة أبوانا ذا أولي هاي وعوية إنا تاي قابتي بلشادة فرين تاي قارسين لعيان إنك استو مارتا ميلا بدن أي جلان وهذا تان أي كمت هاي و تلفشن كو ويها الدور كو كواد بعد دير وتياتر كي كم يمسي هاي ويو كتياتر كان دور كنو قفا سو قليسا هل كان دول مريلا فيرسان كارتا واتا هاي آده وما هتسانتا وقتي قاق خروح ذا بدن نوكاق محد علينا يا هل إيلا بيا سي سلاميسا أوه سلام تاع دتك انا هكا نطيع كبغيا وانا صاحي وانا
مركز هرت الشعب كصومالي دمل كستأج وكان دوند الدعالد ذو السلام إياه. خاصة هان قوة شعل بهذا السوقانتا أو أبوانا الصومالية وسلام إياه. وكيل هذا قولها أبوانا الصومالية دلك قديه سيدي بدي سكر جوكا وسلام إياه. سيدا وقوج أمريكان كا بشير فري ينجح وكلا يرجل هالمالا. محوها أبوانا بوتلان جوكا. محوها سماء محوها جبلان. محوها وكيل أوكي هين اللي يراهدو كربي يو محوها أبوان جندال باي ترش يو محوها صاحب كيس محوها هيرشبة اللي سدا سوا كله محوها قل مدك دمان وكيل هذا أبوان هذا محوها ملك استوديوان بورمي محوها سيرمجيري دمان كوا نيروبي جوجا ملك استا وكيل هذا قلها أبوان هذا صومالي سي خاصا وسلامية وحنا لا يهاي سنة كان عن كده إنه سنة كي وعي جلنتا وعن دمان تين سنة كعصب ده حدا حيرانه محوها هاي سيدي دلك هرقو على هنا ملك سوء أجوك ترى أبوانا الصومالي عن كشغينه سيدي وكلفنا أنت الصومالي دوا السلام يا أنا أقول كبر هنا يا أنا دقة عن كصومالي إلى عليا ومحوها خاصة هان حاجة إكشن مدى أي سمين عيان محوها إكشن كوحو ها يعني رياضي أو في أنا قبل واحد يكون بدلي كرتا إكشن كأي سمين هيسو أي معنى أقول سمين كرتا هيسكي مركا لحميستها نفتي سا ملك السوجيوغو إنه كف كرو حبك قبل ده سو ده دونتو هذا الكلام إنه كف كرو محوها أرن كاس أدلو قت عدرو أبغاني أنتنا أي سفي عن قصة مايان رياضة أو هدي قبل ده سو هيس كاس كف تنودو السجن فتنا ده أبيه دلوي إنه يساس أوجي هاي نك هو عريضة سمينا يعنى مركا بشرة سمينا وسلام يا وح إيسوها رعورتي ده ملك استو إيجوجان وسلام يا حاسس كي الماء إيسو ده ليوردن وسلام يا مد هدا إلى جوكتا سخاصة وسلام يا كل أنقول سن ربا مركا دي اللي يراهدو ان اد بان مارتي الشعب كالصوماليات كفتن كمركا كبحيو ميل كستا او جوغان الشعب كالصوماليات واو هم بليون ايا سنة قولاد الله نوض اللي يان لاي اي نحو اها ادنا ان او قرمنو دانتا دال كان دانتا دات كان دانتا هرمر كان دانتا اسراع ان دانتا اسفهم كان اد يا اد يا ادنا وايد نكو مهاد علينا يا تلفشن كاقرانكا عسوم هذا عدو عسومتين يفرص هذا عدس السن هذا وما سنتين. وقت أنا جنا هذا كهذا ما هذا علنا الناس إذا خروح لبضن أدنى جيب تعسينا. جد هاني أنت يا كوساف مير يا برامج كيف أنك يسوق أنت أنت إنه تضبط كدم بي برامج عين كانوا أكله ككل من أمانة الله يهستي شدنا لجوك تايبا. شبع عورتك شدي راحة بدون شبك أو شكيبة مالك شكيبة مالك شيبة والله مالك هلا شرا شعبك وينو دقو شير مالا نقو يا شير كنقو الدنيا دا شامر الكيدا جينا رسيدا شريا خير بالي كان اما شبع عورتك شدي راحة بدون شبك او شكيبة مالك شكيبة مالك شيبة والله مالك هلا شرا شعب كوينو داقو شير ماذا نقو يا شير كنقو شير دلقب تبا اضاشينا ورشوش لان نبد
shaashayniyo chikakiyo dood shuhubala iyo shalombiyo muru wasiishida iyo nashahor hadal shukur samaha adoo shayba sheeka nuxur daran la sharan sharo meel shiday noqoto shacabigu ma rabo ee ha laga shiro shirki la qabtaba adooshina warshoosh loo nabadda shaasha iniyo chikakiyo dood shuhubala iyo shalombiyo muru wax siishida iyo la shahoor hadal shukar samaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharan sharo meel shiday noqoto shacabigu ma rabo ee ha laga shiro haliba shilalkay shashada digata shirkaysato gulasha mumtayo jalandiga taab ku kala shubad ka shuushaan ku yimaad qalboobta middo shaktiba shirixyadiiya kuruskiyo shaal mayrikhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhaga aan raggeliyo soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrin qaybiyay ogtuho shaqoolada lala rabay garano shabaqalo dhiga hayay arago shukidalo u qoda hayay dumino shawiilo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono insha allah shure wiiriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay kasheexa wixiina sharaf dilay shilalkay shashada digata shirkaysato kulasha mumtayo jalandiga taab ku kala shubad ka shuushaan ku yimaad qalboobta middo shaktiba shirixyadiiya kuruskiyo shaal mayrikhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhaga aan raggeliyo soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrin qaybiyay ogtuho shaqoolada lala rabay garano shabaqalo dhiga hayay arago
شكيدلو قد حييد منو شويلو ولد شو مدهون شد لغو كالقاي من بين قنو إن شاء الله شروي إيريغا إيو تخاق ذا لغو مچيري كالشيحة وحين شرف دلي الشيحة وحين شرف دلي Shoot the usodel.